wuxuu ahaa barnaamij loogu magacdaray isla xisaabtan ka maamulka iyo shacabka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed kaas oo maanta lagu daafuray Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed gudoomiyaha baarlamaanka wasiirada iyo xildhibaanada odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada iyo saraakiil ciidan ayaa ka soo qayb galay sidoo kale kooxaha fanaaniinta Janaawkay iyo Koonfur Galbeed ayaa barnaamijka ku soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya maamul wanaaga Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo kulanka hadalka jeediyay ayaa waxa uu soo dhaweeyay barnaamijka isla xisaabtan ka maamulka iyo shacabka marka saamuro u sheegay ee isla xisaabta qowda beddora waa imaam doona cidiiisa isla xisaabta oo jira laakiin maanta insha Allah shacabku waxa rabaa in uu uga faa'iideystaan fursadan ay heleen inuu noqdo fursad ay la fadhiistaan madaxdooda mas'uuliyiintooda wasiiradooda ayagoo ku gudbinay baahidooda shacabka inay baahidooda ay gudbiyaan sida ay wax u arkaan wax loogu qabto ay soo gudbiyaan wasaaraduna ay kaga faa'iideystaan cilmi baaris badan oo ay samayn lahayn assessment badan oo ay samayn lahayn waqti uu ku bixi lahaa laga yaaba xitaa aan lahayn in maalgelinta assessmentigaas ugu samayn lahaa inay si toosa bulshada inay uga helaan xogta iyo macluumaadka ay u baahnaayeen taasna markaas ay ku howlgalaan kadib waxa waa kulanka wuxuu noqon lahaa markaasi muddo soo waxay ahaato marka waqtiga ka soo wareegta iyadoo marka wasaaradii ay heleen xogta ay u baahnaayeen bulshadiin ay tilmaanti qaabka ay rabeen wax loogu sameeyo marka muddo ka soo wareegta marka la isugu imaado fadhi kale oo ah waxyaabihii marka baahidii la idiin soo gudbiyo maxaa ka qabsoomay maxaa se qabsoomay runtii shacabku maaha oo keliya mar walba in qofka mas-uulka ah mas-uuliyadda loo daayo wax laga sugo runtii dowladnimada marka laga hadlayo dowladnimada sideeda waxa waa saddex tiir oo wada socda waa saddexda hadduu mid maqan yahay oo dowladnimo laga qaadi karo Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa ugu horeen waxa uu cambaareeyay weerarkii shalay lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee lagu suubiyay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo samafalayaal ah oo ku shaqeynaya ummada Soomaaliyeed dad aan ka ah Soomaaliyo ay ku dhinteen ee lagu weeraray magaalada madaxda ee jabada hoose ee Kismaayo hotel Ascasay dibkii ka dhacay waa cambaareynaynaa waana wax lala yaabo oo masiibo ah ilaahay waxaan tacsiin uga dareynaa dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan madaxweynaha mar uu ka hadlayay waxqabadkiisa inta xafiiskiisa uu joogay inay u qabsoomeen waxyaabo bilow ah waxa uuna shacabkiisa uu ka dalbaday wada shaqeyn dhab ah shacabka meel walba ay joogaan reer Koonfur Galbeed iyo magaalo kasta oo ka mid ah waxaan diyaar u nahay inaan waxna weydiiyaan oo dhageysanno waxaan diyaar u nahay inaan wax u sheegno oo u sheegno meesha aan u socono iyo qorshaha dowladda iyo horumarka aan wadnaan u sheegno aanna u sheegno wixii ayaga laga rabo annagana ay noo sheegaan waxay naga rabaan isla markaasna aan ka jawaabno u sheegno waxa aan qabanno waa muhiimadda koobaad diyaar aan u nahay waa in la fadhina wasiiradii baa fadhiyo madaxweynihii baa fadhiyo baarlamaankii baa joogo maamulkii gobolkii degmada joogo saraakiishii amnigaa joogto cid walba diyaar ay idiin tahay waraysta wixii aad uga baahataan laakiin waxaan rabnaa inaad ogaataan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta uu joogo gaar ahaan shacabka Baydhabo joogo waxaan u sheegaynaa waxa la rabo dowladnimada la sheegayo waa shacabka iyo dadka afladii maanta way noo daahfurantahay ay tahay 13 July isla xisaabtankii iyo isxabwareysigii iyo isla toddobaadkii dowladda laga magac bixiyey waa noo furantahay aad iyo aad u mahadsantahay Xuseen Maxamed Nuur Somali News TV Baydhabo Janaayo